السلام عليكم أخياري. فيلمكن وحو كوب بلامي ينكن ولا يرابونك وحونا أركا ينين توغا هوا سكرتو إريانيسو إسنا وو دبع عرية كدب توغي وو دعية سيسو قبا مبا إرياني وقف كلا يا إرياني وحونا أركا ننكن إدادك الروحان تأه مركا دنبوا وقبانا ينكي الروحان تأه وانو ديليا وو دمينيا ما ننكي لابد مركا وصوتو سوحو أركا يقبر روحان أه واقل كيسي تشوكتا ay boodaysaa inaannu arkin misawa uu dhirbaaxay oo dareen bay qaadanaysaa kadib way raali gelinaysaa waxaanu koodhaysaa ugu leebaan mar dambe imana qalkaaga iska kay dhaaf markan ungu waxa uu ka shaqeeyay inuu aqalada ka saaro ruuxaanta ka uu ka saaraa qalkiisana waxa uu ka qaataa lacag marka qaarna waxa uu la kulmaa ruuxaan aad uga weyna garaacan ilaa uu ku yiraahdo inaad iska kaydaay hadaba kadib waxaanu u tagina ninkaahina oo ku cunaya meel wax waxaanu ogaanaynaa dadka ka dambeeya inay leeyihiin ninkan waxa uu ahaa qof ruuxaanta aqalada ka saara se miskiinku awooddaas ma leh oo hadda sidaana u dambeysay gebigiisaba waxaa kale bong oo meel iska fadhiya oo eegaya gabadh aad u qurxoon ay jaamacadda wada dhigtaan weliba si weeliyaayu u eegaya gabadha kadib laba saaxiib ay ahaayeen ayaa u imanaya waxayna weydiinayaan nin ma rumaysantay ruuxaantu inay jirto iyo in kale mana oga inuu ka shaqeeyo aqalada ka saara wa ruuxaanta waxay uga sheekeenayaan inay filim ka duubayaan ruuxaanta kadib markay murmaan dhammaantood aqalka ayaa ay ku laabanayaan waxayna arkeen in lacago badan oo kira ah lagu leeyahay waxay odhanayaan waa inaan sawirnaa ruuxaan si aan caan u noqono lacag badanna u helno waxayna go'aansanayaan inay tagaan iskuul leedhi ruuxaan ayaa ku jirta ay sidaa u tagaan iskuulka waxay gelayaan life waxaa arkaya bong waana la yaabaya waalidooda wax yar kadib waxaynu arkaynaa ninkii waalnaa ee u imi bong waxayna ogaanaynaa inay wax isku yihiin aqalkana uu kula nool yahay wuxuuna weydiinayaa bong in qorshihii ay wada galeen uu ilaaliyey oo aanu ruuxaanta shaqo ka dhigan wuxuuna uga jawaabaya haa ruuxaanta iyo waxaas imika sheekadoodu kumaba jiraba qof ayaa message u soo diraya wuxuuna ku odhanaya waxaan u baahanahay bongow inaad ruuxaan i wareerisay aqalka iga saarto haddaad iga saarto aqalkana waxaan ku siinayaa 10 milyan ruuxaantuna waxay joogtaa iskuulka kadib waa uu ka baxayaan bong ninkiina waa uu ka tegayaa kadib waxaan u tegaynaa iskuulkii mise waxaynu arkaynaa kombiyuutar iskii u shidan aanu ogaanaya inaanu marnaba wixii isaga la hadlayay ka dalban inuu ruuxaanta ka saaro aanu ahayn qof caadiya ee uu yahay ruuxaan dhinaca kale labadiisii saaxiib waxay joogaan lifena kaga jiraan iskuulka uu ku soo socdo bong kadib suuliga ayay eegayaan waxaa ka sanqadhaya masabsad yar ayay arkayaan wayna yaacayaan marka ay baqaan kadib bong ayaa imanaya oo soo gelaya meesha wuxuuna arkayaa gabadh dhex joogta iskuulka marka istiraal la hadal waa uu la dagaalamayaa bong waxayna ku odhanaysaa isdeji anigu ma ihi ruuxaanta lagu sheegayo kin waa u diidaya waanu la dagaalamayay kadib way qabanaysaa oo xabaalaha ayay ku daraysaa almicna way garaacaysaa waxaanu ku odhanaysaa ma inaan dagaalka aqoon ayaad moodaysaa kadib way garaacaysaa bong waxay ku odhanaysaa car mar dambean wejigaaga halkan ku arko dikale uu ku diriya dhinaca kale waxaan u tegaynaa labadii saaxiibadii ahaa oo tegaya iskuulkii mar labaad waxayna ku xidhayaan iskuulka kamarado si ay u ogaadaan waxa ka dhex dhacaya kadib waxay ku dhuumanayaan suuliga lifena way soo gelayaan mise bong baa isaguna meesha imanaya oo raba inuu ka argoosto gabadhii sida xun u garaacday kadib waa uu soo gelaya waanu u yeedhaya gabadhii kadib marka ay u timaado waxay ku odhanaysaa maanan ku odhan mar dambe halkan kuguma arki karo haddana mar labaad ayay qabanaysaa oo xabaalaha ayay ku daraysaa ama way garaacaysaa waxayna ka dhacayaan jarajarta kadib iska qaba ayuu isdhahaya se waa uu ku dallacaya iyaduna waxay xasuusanaysaa sidii ay u dhimatay isaguna aad ayaa uu raali gelinayaa mise waxaas kama yeelayso haddana dib bay u garaacaysaa dhinaca kale labadii saaxiibadii ahaa ayay ruuxaan kale ugu tegaysaa suuligii ay ku gabanayeen wayna ka cabsiinaysaa marka dambe way ka cararayaan meesha mise bong ayay arkayaan oo isagana la eryanayo dib waa ay ka baxsanayaan se waxay isku dayaysaa inay cunaha qabato bong se waa uu iska furfuraya wayna ka baxsanayaan meesha kadib waxay ogaanayaan inay ruuxaantu tahay macalin ku dhintay iskuulka isagoo gabadh yar isle ku xadgudub ayuu dhintay bong waxa uu ku laabanayaa gabadh yareed si uu uga badbaadiyo waayo aad ayaa uu garaacaya gabadh yareed kadib waxay isla dagaalamayaan bong ilaa ay marka dambe isugu tagaan oo ay ku dhahdo madaxa ka jir si uu gubto oo loo waayo isaguna waa uu samaynayaa dib waxa uu ogaanayaa in qofka ku yidhi 10 milyan ayaan ku siinayaa ay ahayd kim si uu uga dilo ruuxaanta ninkan kadib waxa uu ku odhanayaa lacagtaydii isii se waxay ku odhanaysaa ma ruuxaan lacag haysatad aragtay wax waran ayaa tahay marka uu sidaa u baxo waxaa sugaya booliiskii waayo waxa uu jajabiyey qalabkii iskuulka waxa uu ku odhanayaa ii waca kaahinka ayaan wax isku nahay kadib waa uu imanayaa waana la iska sii daynayaa se waxa uu ka xanaaqayaa marka uu ogaaday inuu ka shaqeeyay shaqadii ruuxaanta oo ayna ballan ku galeen inuu shaqada iska daayo bong waxa uu ku odhanayaa lacag darteed ayaan sidan u sameeyey kadib waa uu isaga tegayaa isagoo waddada socda ayaa uu arkayaa ciyaal yaryar oo iskuulka u socda kadib waxa uu xasuusanayaa hooyadii markii ay ruuxaantu dishay gaadhiguna uu jiiday
sida ayaa ay ku dhimatay kadib markuu aqalkiisa galay islaam sakiima ayaa ku hor suugaysa waxayna u sheegaysaa inay ogaatay xagga uu degan yahay waxay soo dhanaysaa shumisa waa iska qabanaya xabad dirbaxa ahna waa u dhiibaya markuu islaaqulkiisa gal mise way daba socotaa waxayna ku oranaysaa shumi mar labaad kadib nafta ayay u keenaysaa kamana hareyso markuu guriga ka baxo dibadda u baxana waa ay daba socotaa akala labadii saaxiibadii ahaa waxay arkayeen fiidiyo ay duubeen mise waa bango la dagaalamay rooxaan waxayna ogaanayaan inuu ninkani arko rooxaanta ee go'aansanayaan inay ku soo daraan tiimkooda dhinaca kale bong oo meel iska fadhiya waxna ku cunaya ayay kiimu imanaysaa mise iyagoo murmaya ayay u imanayaan labadiisii saaxiibood waanu ka diidayaa inuu ku soo biiro tiimkooda waxa uu gelaya kalaaskiisii mise waxa ku jira xiisadda macalin aada u shidan oo hablaha dhanna ay ka helaan keliya xiisadda shumbaabay dhegaystaanba se waxaa kaloo joogta gabadhu bong aada uga helay mise kiim ayaa arkaysa inuu ka helay gabadhaas macalinka odhanaya liina mashruuceeda ayaa kala qayb gelaya mise kiim ayaa u taagaysa gacanta bong kadib marka uu kalaaskii xiisaduba dhammaadaan liin waxay u tegaysaa bong wayna uga mahad celinaysaa isna waxa uu iska aadayaa gurigiisii kiimna kamaba daba hadhayso waa ay daba socotaa meel kasta iyo goob kasta oo xaadirana waa ay daba taagan tahay dhinaca kale macalinkii waxa uu tegayaa meelaha lagu dhaqo eyda ayna waa uu ka soo iibsanaya kadib marka uu aqalkiisa tago waxaynu arkaynaa in dhabarka calaamadi kaga taalo oo si kale ah kadib liini iyadoo meel marasa ayay arkaysaa eygii yaraa wayna ka helaysaa mise waa macalinku meesha uu ka shaqeeyo kadib waa iswaraysanayaan maalinkii labaad bong waxa uu tegayaa jaamacadda waxaanu salaamayaa liina waxa uu tegayaa aqal looga yeedhay si uu rooxaan uga saaro mise labadii saaxiibadiina ahaana way daba socdaan aqalkuu gelaya kadib waxa uu gelayaa qolka mise rooxaan ayaa soo jiidaysa oo ku odhanaysa aamus si aanad u dhiman wuu ogaanayaa inay rooxaantani ka baqayso rooxaan kale kadib waxa uu ka soo baxayaa meesha mise kiim ayay rooxaantii kale islaynayaan se bong ayaa la dagaalamaya dhinaca kale labadii saxaabtiisa ahaana way duubayaan wax kasta kadib way garaacayaan kiim iyo bongba rooxaantii wayna dilayaan kadib gabadhii rooxaanta ahaydna aada ayay uga mahad celinaysaa waxaynu ogaanaynaa inuu ahaa ninkeeda uu dili jiray mar kasta xitaa iyadoo rooxaanah ayaa uu dili jiray sidii u dilayay ayna u dhimatay kadib kiim iyo bong waxa ay fadhiisanayaan meel markii ay ka guulaysteen rooxaantii wuxuuna uga mahad celinaya sida ay u caawisay se waxay ka dalbanaysaa inuu shumiyo waayo waxay ka caawinaysaa inay xasuusato nolosheeda intaanay dhiman wixii ku dhacay kadib waa uu ka yeelaya waanu shuminaya wuxuuna ku odhanaya wax ma xasuusatay wuxuuna ku odhanaya waan ku caawinayaa mar kasta ee keliya ii sheeg markaad caawimaad u baahato kadib kiim way fikiraysaa mise mar keliya ayay qarsoomaysaa isaguna aada ayaa u yaabaya dhinac kale gabadh fanaanada oo aada u qurxoon ayaynu arkaynaa oo nin aysaqaanin uu mar kasta caayo kadib way isdilaysaa markuu nafta u keenay maalinkii labaad bong aqalka ayaa uu ka soo kacayaa wuxuuna raadinayaa kiim sidii uu xalay u waayeyba dhinaca kale liini waxay arkaysaa eygii yaraa oo la iibinayo kala kiim waxay u tegaysaa saaxiibadeed wax walbana way uga sheekaynaysaa waxayna u sheegaysaa inuu bong ay ka dalbatay inuu ka caawiyo sida ay nolosheedii hore wax uga xasuusan lahayd dib way ka tegaysaa waxayna u tegaysaa bong waxayna ku odhanaysaa iga caawi sidii aan wax kasta nolosheeda ku saabsan aan u xasuusan lahaa aniguna waxaan kaa caawinayaa inaad ruuxaamaha aqallada ka saartid kadib waa ay ku heshiinayaan iyagoo meel wada socda ayay arkaysaa toob wayna ka helaysaa iiibi ayay ku odhanaysaa waxayna ku odhanaysaa shan sano ayaan xidhnaa dharkan ee iga bedel oo iiibi toobkaas kale fanaanadii oo rooxaan ah waxaa u imanaysaa ninkii caadi jiray wayna dilaysaa ninkii sidoo kale kiim iyo bong waxay samaynayaan cunto aada u macaan kadib waxa uu soo gelayaa kaahinkii sidoo kale kiim waxay ku odhanaysaa xaggee ayaad aadaysaa isna waxa uu ku odhanayaa maxaajiyadaydii baa tahay mise gabadhaydii iga dhac waxay su-aalaad weydiinaysaa kale labadiisii saaxiib waxay u tegayaan ninkii ay rooxaantu dishay saaxiibkoodna waxa ay kaga xanaaqsan yihiin sababtu waa albaabka uga furi laayay marka ay qolka galaan mise waa u dhintay ninkiiba dib waa ay qaylinayaan meeshana waa ay ka baxsanayaan askarta ayaana imanaysa waxayna ogaanayaan inuu dadka ku faadeexadeyn jiray internetka oo ay dirtii u dhimatay fanaanadii isdishay maalinkii dhoweyd dartuna waxay tuhmaysaa saaxiibadii oo ayaga ayaa dilay ayaa la odhanayaa laakiin waxaa la ogaanayaa inaanay haba yaraatay dembi lahayn waxayna u sheegayaan inuu saaxiibkood dhintay gabadha fanaanada ahina ay dartii isku dishay markuu internetka ku fadeexadeeyey kadib marka ay aadaan aqalkooda mise aqalka ayaa dhaqdhaqaaqayaba dhinaca kale kiim iyo bong oo aqalka ka soo baxaya ayaa waxa soo wacaya saaxiibkood mise waxa uu ka dalbanaya inuu caawiyo si aanu u dhiman se waxa u imanaysa gabadhii rooxaanta ahayd mise waxaa ka soo gaadhaya intaanay dilin kiim iyo bong kadib waa ay la wada dagaalamayaan dhammaantood se waxay ku odhanaysaa qof kasta dhibaato ayaa uu ii geystay maantana waan dilayaa kadib bong ayaa qabanaya gebigeedabana waa uu tuuraya kadib waxay isku arkaysaa muraayadda aadna waxay uga murugoonaysaa qaabka u eeg tahay iyo calool xumo darteed ayaa iyadii iska gubanaysaaba
أسعينا ساحيب كود كوبت بادينيان كدب بونغ وحا وسو يبنيا توب كيا يربتي كيم وانو قوبة يا توبكا مسان مركا يسوك عدا وحا يركا سايدا وحران توب كي آد نووي وغسو بحيسا كدب واي او ايمان ايسا وين وغم هاد عيليني سا توبكا وسو يبي يوحكستو وسمي يدا أري فيلم كنو مانتا هالكا سايو كويك يحي وحا رجيني ناد كاشم فلان لايك ده سبسكرايب كري شير تانا نوو قد دال سيان فيلم مكرو ورير وسو كيلينو وحيد اللي يحي نبضي